Hello, salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. And wa anif tahleel umada Somaliyad, melkasta ad joogtiin, waan idin salaam. And waxaan aad u jeclahay maanta inaan ka hadlo oo igu soo noqnoqotay. And qabaail. My question is, qabaail sidee diintu inoo sheegtay waalis waa dad eheliyad wada dhalasho ka dhexayso oo isku xiran oo isku tirsan oo isku naxariisto. Haddii ay sidaa tahay, Soomaali oo dhan dhalashaa ka dhexaysa, Soomaali dhan waa isku wada xiran tahay. Why reality Soomaali waa isjecesha mudda Soomaaliyeed waa walaalo. Qof walba ilmuhu dhalay regardless of ama hooyadiis ama abtigiis waa jecelaya. My question is, why qabaail maanta u noqday tirsan dalkayga oo burburay? Qabaail is a division min iskala qaybin. Qabaail waxa u ka yimid, waxa xoogeeyey, waa wax loo dhasho, waa wax jira. Laakiin the root qabaail maanta loo isticmaalayo Soomaaliya, origin wuxuu raadka ku hayaa gumaysigii colonationka Yurubiyaanka dalka yimid. Soomaaliya oo wada jirta qofna ma rool garayn karin awood Yurub oo dhisnayd markaas. They have to divide Somalia shan qaybood si ayna kontaroolaan. Ummadda Soomaaliyeed bugaag badan oo laga qoray ayaan akhriyay. Black intelligence waa dad madow oo aqli badan. Ma dhacday usually qof madow iyo aqli inay is yeeshtaan. Dad waay slaveriga wadamada badan oo Afrika ku dhacay una Soomaaliya ugu dhacay. Qabaailka maanta kii loo dhashay ma aha waxa jiro. Kan maanta jiro waxa weeyaan jafaar so you control, kala qaybi si aad xukunto. Fikradda waxay ka timid European colonization, dadka Yurub nooga yimid oo na qayb qaybinaya goo dowlad goboleedkana. Hadda it's the same thing sida ayaa kaaga sheekeynaya. Qabiilada la sheegayo Soomaaliyeed from Galgaduud, ane abeega Galgaduud ba ka yimid. Hooyadeeda waxay ka timid Soomaalida Itoobiya. Caruurteeda waxay ka yimaadeen waqooyi Soomaaliya. Kuwa kale waxay ka yimaadeen magaalada Gaarisa, dalka Kenya naga haysato. Caruurta walaasha waxay ka yimaadeen also dalka Kenya. Kuwa kale waxay ka yimaadeen gobollada qawqooyi. Kuwa kale waxay ka yimaadeen magaalada maxay ahaytay Muqdisho. Kuwa kale waxay ka yimaadeen Jabooyinka. Kuwa kale waxay ka yimaadeen Baydhab. Kuwa kalena waxay ka yimaadeen gobolka Gedo. Marka iga sheekaysiin maay ana ayadeeda waxay ka timid gobolka Bari. Ayadeedo kaleeto waxay ka imaatay Midug. Rowan family all of that waqofka aanahay all dadkaasoo idil waan jecla balse wa hidooyinkayga caruurtay dhaleen waan jecla. Kasta oo Soomaaliya taas ayaa igula xiriirinaysa. Qof kasta oo Soomaaliyana sidaas aniga reerka faamiligayga isugu xirannahay ayay isugu xiran yahay. Waxaa abtiyaalkii iyo doonkii dhaleen adduunka ugu jecla, waxa ugu horreeya muxtaran waa ayaga.
كاس ركار للصفاء كان على يد كاس على يد ركاو حويان وحن أرنت هذين لو ذاقية أنا ذي كشيا كينية قف كستوس مع ليو بس كحذاء وفرصة أغلق هذا ستجي ترتيب وفرصة يا قب فامي اللي قاعد كنا لطيفير هفيرين كاس على يد حق على يد حق على يد قف صومالي وفاميلي جس حال مقالك سوتشي ذا عام أملايني ينشر ده أبيس يهود يسال مقالك يما كود يما ذا أيدي سيا وبس كما يما أنا أبلي بقف البقى وبس أيدي سوا تشغلي المهم ولا على حق عليهم فير كواد أدوك رشي فير مركا من دب عنكرت المهم ولا عشان رشي من دب عنكرت البتقى من دب عنكرت يجيدا من دب عنكرت إن دمشق من نبع عنكرت صاحب كفاهم اللي قلت وإنا إنه صدع وفير سنة كركر لصفتات كصوت سوماليا ووضع يروك يالو إن هورن أفريك أو جيسك أفريك كوي أدون إله يا بورتيباتاي إلمي حاوي آدم بانك منا درس كي قردن سوماليا كميتر مدون هل ريربا كتر أرنت وحكو عطين نسا أنا قانا عطين نسا إنا أنا حيقف بني آني أو المي حاوي آذن هل كان محاكو دا تقنى المي حاوي آذن ولم كالا أرقنا بتقول يدي أني بحذا كترت محي إحي توي كصوت قفك صوماليك حقوق قولي إحي حقوق الآدمي المي حاوي آذن بانلو دي قفك صوماليك أحي حقوق قولي إحي إن حقوق دي إسلام نمضى سومالي 100% ومسلم إلهي بان انتاسوك حمد نقا وحقوق لي حقوق دي إسلام نمضى وحقوق لي حقوق دي أفريكان نمضى قفك مدوغ عمركو كأركو واكاحيقا دادك مركا داركتاني دادك واكاحيقا إسكو دير باتي حقوق لي هاي سومالي نمضى قفك سومالي قاحي وحولالك قفك الصومالي أهي وقفك أتاي قديين وحان إذن كعد صنية قديين وحان إذن كعد صنية مركا أدقفك الصومالي أعركتو إن أتكسو قادو إنو ولا الكام عاني حدي أتكالي قطنا وكون قنية حدي أتكالي قطنا وكون قنية صاحب تايزو أنا ولقي المهم صاحب بذي ذو قال السن ورر مقدشة أصل السكر ولقي مسك حديد كم أبحد وأنا مسك حديد قفك أنا نقول وأبال قزين ومسك حديد مركز تكشرت إن أنا وأبال قز لكن أتبان الشعلة ستر عبد محمد ولا له هي متكمدة وهي قلبي جيك مالك كم أبحد aan gabar kale gabar kale tan saaxiibadanahay waqf aad u qaali qadra faarax wari kanada balna wado debi ku dhacay no xeetay gabadheeda diyaarad medical hospital wax ka dhacay tarafan intaanu daray lacag baan u baahna ay guarantee ugu soo qaado bangiga kanta lacag ii soo bixisay ugu tirmo ka badan baad rabtaa ma iyo bas ka soo saarto يقضي يسوق رمضان بهيدا أفركنا يسقبط وقد رفع الرهر قسم كارقيس يجوكتا تتكا هنكاكو حدا فرهيب ولا ليال سومالي مركا أنفيرني بني آدم قولن إنا نبتتك أمد إلهي ودن الميحاوي آدن سكونها أفركان قولن إنا من أفركان سكونها أمد المسلم ودن ملك استودونك كتشوف إن أنا بعرف تمسلم تقف كسم عليك وحكوسا نغنيا وبه ولالك بعرفي أدونك إنت عليك قف كسم عليك أيه أفكارك وهذا أدونك إنت عليك قف كسم عليك أيه كوك كلر كصدق بلاك سحنا متيد ود سحنا متيد وحسكو ترشرات أدونك إنت عليك إسلك ولال
qofka Soomaaliga ayaa dhaqankaaga garanay, qofka Soomaaliga ayaa laga ayaa halkad ka timid iyo qiimahaaga garanay. Walaal, qofka Soomaaliga qabiilkaagu ha noqon qofka Soomaaliga inaan isku qabiil nahay. Annagu qabaa'il Soomaali la dhaho ayaynu nahay. Waxa war loodku inoo sheega mani, waxa ragganna kala qaadqaadayaa noo sheega mani, waxa xaaraan unka aan qabriga ka baqaynin, iyo maalmaha yar awoodooda inagu burburinaya inagu sheegayaan mani. Walaal, qabiilkeennu Soomaali way macaan tahay, taasaa macaan. Marka aad qof Soomaaliya tahay, choice badan baad leedahay, dad badan baad haysataa. Adduunka baan dhex deganahay oo qof walba waxay tawaanigeeda lamaal dhowo tacsin inaan aadaan raba ninka cadaanka dariskayga car accident ku dhinta. Maanta weeyaan tacsidii maxay ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa, biyo Soomaali waa wax aad u qurux badan inaad Soomaali tahay. Waa wax aad u qurux badan qofka Soomaaliga ay markuu kaasoo horbaxo ad farxaysa. Waa wax aad qurux badan qofka dhaqankaaga yaqaan, diintaada yaqaan, halkaad ka soo jeeday ku yaqaan, meelaad iskala qaadin yaqaan. Bini-aadamni baynu nahay, islaankaynu ka mid nahay, afrikaankaynu ka mid nahay. Qofka Soomaaligii markaa wuxuu imanayaa walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen. Walaal, qabaa'ilkeennu waa Soomaali, dhaqankeennu waa Soomaali, dalkeennu waa Soomaaliya. Aad baanan ugu faraxsana Soomaali, dad aada u wanaagsan, aada u sharaf badan, islaam ah, dhaqan wanaagsan, walaalo ah, la heli karin yaanu nahay. Maxay ahaytoy walaalayaal, dhaqankeenna wax walba, dadkeenna qabiilkeennu waa Soomaali. Warloodka wuxuu nagu sheegay nimanka dagaalada u tamaa, iyo nimanka dalka inay dhacaan rabaan dalka iibsadaan, iyo nimankan mamaya mashaqaystayaalkeen dadka inay ka mushtara inay ummadda kala qaybqaybiyaan. Kala qaybqaybintan waxay ka timid slavery-gii iyo gumaysigii waddanka kusoo duulay. Ha ogolaanina kala qaybin. Adu choice-kaagu fara badan yahayna tuulo yar ha isku soo koobin. Walaal, walaalahaaga Soomaaliyeed marka laga soo tago bini aadmiga islaamka oo dhan caalamatul islaam oon ka midnahay, bini aadmiga oon ka midnahay laga soo tago, caalamatul islaam oon ka midnahay laga soo tago, afrikaan aynu ka midnahay laga soo tago. Soomaali waa 16 million oo walaala isku aabi isku hooya, isjecel ilmaabtii ilmaheeda, madaxii imantaas iga furan feker reer reebal. Markaad nabaad qofkaas lagu yiraahdo, ha fiirinin meel fog, fiiri ehelkaaga iyo saaxiibadaada iyo dariskaaga. Ma nabcaan kartid asay yaan laynooga dhigin. Nagoo dhan baa wada hal qabiila, weli aftigiis gabadhi habrkatee dad isku xiran, dhimaashi xidid xigaan, waxba ma kalani. Dadka kala qabiilka ay luqada kala duwan bay ku hadlaan, dadka kala qabaailka ay midabo kala duwan bay leeyihiin, dadka kala qabiilka ay diimo kala duwan bay leeyihiin. Intaa midna malihin. That tells you dadka kala qabiilka ah. Marka dad isku hal qabiilo Soomaali la dhaho ayaynu nahay oo qurux badan. Aan waxa ina kala qaybinayna waynaan iska joojin. We don't need a division, we need unity. Adduunkuna hal mid buu noo yaqaana. Iskuulka caruurtaydaan tagaa calan buluuga habaa suran, waxaan lanlan iyo bilaalkan iyo kaaskaas iyo meelahan yaryara hadba nin warloodi ka talinaya gobolada meelahan lakala qabqaybiyay kama jirto. Adduunkuna hal Soomaali bay noo yaqaana, inaguna hal Soomaali baynu nahay, hal kalar, hal diin, hal dhaqan. War aad bayn u nasiib badan Soomaalidu markaa iyadaa qabiil ama hal qabiil oo yar ama ogi maba ahaanba wax kala qala qaado iyo wax laba qabiila ma ah. Soomaali waa hal qabiilo yaro Soomaali la yiraahdo, horan afrikano kuno sida kukuyada iyo jalwada iyo oromada iyo Soomaalida waa hal qabiilo sida oromada oo kaleeta. Oromo waa qabiil, Soomaalina waa qabiil,
Soomaaliyada hal qabiil ama maxal iska kala qaad maxal kala saar wa qabiilka ayra halka ayar ilaahay bogcada ayar ee badda xeebteeda ilaahay ku abuuray fiilowga the origin of Somali marka lagu sheego origin of Somali nimbayimid labanino walaala iyo gaba ayuu gabadhooda bartay waa guursaday Somali halkaas ay ka soo bilaabatay you need true halkaas ay ka soo bilaabatay waawe ilmihi gabadhiisu dhashay iyo walaalkiisii carruurtu dhalay maxaa kala meesha yaal Somali dad wad ma kasaas hal family wad anaga samaynay hal family inaan anagoo dhan hal qabaail iyo hal family iyo hal tribe Somali la yiraahdaan anagu Somali wa ama sida oromada ama sida amhaarada ama sida tigreega hal qabaail baan noo Somali la yiraahdo hayta waxaan la kala qaad qaadaya inaannu hal qabaail nahayna waxa ku tusinay Soomaalida oo dhan oromada ka badan Soomaali oo dhan kukuyada ka badan maxaynu nahay wax yar baynu nahay nagi baa waa hal qabiil oo Soomaali la dhahayno dhaw halka digan wixii dhawaa kala qaadayna qurun buu jeeda iyo fool xumo mana yeleena tabarta weyna kala jirjaraya ma garat maxaa la ina kala jiray inaga baa in yaro Soomaali la dhahay dadku hadaan isku qabiil ahayn waa inay kala duwanaadaan anagu ma kala duwan dad wad meeka saasa hal family iyo hal qabiil marka qabiil hal qabiil yar Soomaali la dhahayno nahay qashin dambe iyo qurun dambe wax kale ta qofkeen naga soo qaada dambi u leeyahay inuu iska dhaxsaar waxa Allah wixii fidna inuu ina kala saara damca waa inaan iska naraa or naga tag qalbigeena nagasht indhiina kala fura marka qabiil heba la dhaho abtiga fiir hooyada fiir iddada fiir ilmahay dhaleen fiir ilmaha walaashaa dhashay fiir ayada ayaa uga fiir intaas waa qiimo iyo xushmad bay kugu leeyihiin ku xushmay wax qabaa la dhaho kale mid tartadaad family yar Soomaali dhayn waad u yar kumbaartu dadka dariska ina la amarka gidiga yaba oromada ay naga badan maxay taa qabiilka sheegas oromaanu dhahay dhahanaadu Soomaali baa tan xaq ku kala saaraya adiga oo wixii gumaysigi wax dhib badan baynu ahayn oo gumaysigu maskax badan oo waxba ka qaadi karin marka maskaxdayada ogaag badan baa laga qoray magarat yurubiyaanku ku qoran balaagan intelligence doesn't go together qof madaw iyo aqli meel islama galaan but so it happened to be Somali and waxa shanta qaybood lagu jirjiray waa adiga Ethiopia markii lagu meesanay waxaana lama jirjirin barinta qaata barka kala lagu leenay laakiin sida Kenya qalaate Soomaalidu laakiin way ka duwanta marka taas wuxuu gumaysiga ruulkiisa qofka damcayn oo ku qaato aanan la yar marka lagu leeyahay ingiriis baa yiri talyaani baa yiri ingiriis iyo talyaani wadanka ayaa odow ugu soo duulu ahaay ka hor maxaan aha ya waqti yar bay wadanka ayaa joogan marka leedahay ingiriis ingiriis iyo talyaani talyaani wadankayga ma qasari joogay waqti yar adaw ugu soo duulayo igoo goostay buu hadalkayga Djibouti iyo bar iyo bar iyo bar naxa garaaci laakiin before that of Somaliana ana will be Somali soo sharaf soo ma qabi hal qabi ay Soomaali la nahay we are together insha Allah waan guuleysanayna isjeclaanayna walaalanahay gacmahan isqabsanayna qabiilka qabaailkaaga qabiilkeenu ku digayo waa Soomaali qabiil Soomaali ka sokeen please carruurtana bar qabaailkoodu inuu Soomaali yahay bar carruurta qabaailkeenu waa Soomaali shaqsiyadda nationality-geenu waa Soomaali waxaanu nahay waa Soomaali Soomaali wax ka sokeeya ma jirto qof ka Soomaali dhaw waan kala saaraya guriga si carruurta soo kala saaray waana wax fool assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu inciyadaada fiir inta maskaxdaada reeba marka lagu dhaho qof danlo awrkayuna ku kacsan oo dalkaagan adiyada ehelkaaga idin kala burburo assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu